warka oo fidsan aanu ku bilaawno midowga yurub ayaa waxa uu ballan qaaday in uu kordhin doono taageeradiisa dhaqaale ee uu siinayo waddanka soomaaliya kadib kulan uu kula qaatay caasimadda soomaaliya ee muqdisho madaxda sare ee dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cabdulqaadir cali xuseen koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada muqdisho kadib kulan ay wada qaateen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi ka socda midowga yurub oo uu hogaaminayay safiirka midowga yurub u qaabilsan soomaaliya michel di sherfon ayaa waxa ay ballan qaadeen in midowga yurub ay kordhinayaan kaalmada lacageed ee ay ugu deeqi jireen dowladda soomaaliya kulanka kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweyne xasan sheekh iyo safiirka midowga yurub ayaa safiirka waxa uu shaaciyay inay kordhiyeen kaalmada ay siin jireen soomaaliya Resources are significant, but most likely not enough actually for the needs, the enormous needs of Somalia and the government. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in midowga yurub ay sanadkan ansixiyeen kaalmadan 158 milyan oo lacagta yurub ah, kaalmadani oo ay ugu talagaleen horumarinta Soomaaliya, isla markaana ay mar walba ugu horeyn doonaan deeq bixiyayaasha. This package supports the main priorities of the president and the government, notably state building governance. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey midowga yurub talaabada ay ku kordhiyeen kaalmada ay ugu yaboheen dowladda federaalka soomaaliya midowga yurub waxa uu kordhiyey deeqda soomaaliya siinayay aad iyo aad ayay arrintaas u farxad leh sidoo kale sidoo u sheegay dowladda soomaaliya cusub tahay bayaha mutaboodada kalsonisa carabka in macaamilkii hore ee dowladda soomaaliya sidii loola macaamili jiray wax laga bedelo oo ay caalamka toosuga macaamilo dowladda waa middaas midda macnaha weyn samaynayso marka laga yimaado lacagta oo runtii lacagaha u badan oo waxgal ah iyo qaybaha uu hadda ka dhawaajiyey oo muxuu ahaa waxtarka ay ku leedahay lacagta aada soomaalida ku badan tahay laakiin waxa muhiimka waxa waaye macaamilka cusub iyo qaabka cusub oo dowladda soomaaliya rabaa macaamilka qasiga ka dambeeyay lacagahaas sida loo dhaqan geliyo mashaariicda maxaa ku yidhahdaa ee lagu fulin doono haddii aan yidhahdo waxa aad iyo aad muhiim ku ah waa middaas waana u mahad celinaynaa aad iyo aad Abdulqadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.